kuwa maalmo kooban ee naga harseen xuska qaran ee 18 May ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada ganacsiyeedka degmada Sitok Wajale iyagoo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajale ay si weyn ugu diyaar garoobeen munaasabada qaran ee xuska 18 May waxana xusid mudan in shacabka iyo ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajale ay muhiimadooda ganacsi ay ku xardheen isla markaasina ay ka babanayaan calanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kale maamulka dawladda hoose ee degmada Togo Jaala ayuu si weyn ugu diyaar garoobayaa xuska qaran ee 18 May isla markaasina maalmihii ugu dambeeyay ku hawlanaa sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen xuskaasi ayaa saaka waxay barxadda hore ee dawladda hoose ee degmada Togo Jaala ay ku soo bandhigeen isla markaasina ay dareys ugu qaybiyeen shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala degmada Togo Jaala iyagoo mas-uuliyiintan iyo shaqaalaha kula dardaarmay inay si weyn uga qayb qaataan qaran ee 18 May ee fuudayna ugu soo haysa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlo hadalka iska kala dambeeyay ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan degmada Wajale ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan xuska qaran ee 18 May isla markaasina maalinta sabtida ay usoo baxaan sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen xuska qaran ee 18 May mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadalladoodii ushii aad soo hayseen maanta laga taa muuqato waxaa soo gaadiiday waxaan sidoo kale la soo gudbiyay aad baan ka maqnaa ama shaqaale qof hal noqdo ama shacab hal noqdo Allah cidday doontaba hal noqoto waxa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof walba tishigiisa soo jeedo oo qof walba qofka garab joogo dhaqdhaqaaqiisa iyo balse qofku ka shaqeeyo isla daqiiqada ciidamada amniga waa in soo taasiyo ilaahay nagu nabadgelyo ilaah baa naga ilaaliyo hareerihii waxyaabaha ka dhacay kuwa aminaa ma waxba iska ma ilaaliyo ilaah baa naga ilaaliyo imikana ilaah baan baryaynaa ilaah baa naga ilaaliyo laakiin intii awooddeenna shicib shaqaale dowlad cid kasta waa inay nabadgelyada ku fuujignaato qof walba qofka garabkiisa a dhaqdhaqaaqiisa waa inuu la socdo midda kale 18 May tabay meelo duwan tahay maalmaha kale dhibta waddanka loo soo maray wixii soo marin bay dad fara badan baa maanta farxadda iyo waxa aad ku maaloonaysaan iyo nabadgelyada iyo waxa aad haysaan nafar fara badan baa sabtida haddii an layidhaa halkaa waddada ee kontroolka galbeedkeena kusoo bilaaban boorkiinnii iyo koofiyadiinniba waa diyaar innagu waxaa la doonayaa inaynu noqono role model inaynu noqono la doonayaa oo dadka shicibkii nagu daydaan ayaa la doonayaa dadka ugu horreeya soomaaliyeena waynu nahay akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo wuxuu dhamma inaynu ilaalino ayaa la doonayaa taasaa la doonayaa dadku inaynu soo wada dabagalaan inaga nabadgelyadana waxa weeye dhammaan mas-uul bayna ku wada noo inagu shaqaalay dowladda hoose wixii aad aragtaan aad ka shikadaan inaad markaaba hay-adaha nabadgelyada soo ogeysa laba masalo oo hadalku mid waa mide waa inaga oo muujinayna sidaan ugu diyaar garoobayno 18 May-da qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland sidaynu uga qayb qaadan lahayn taas waa qodob talabaad waxa weeyaan iyaduna maanta shaqaalaha waxa weeyaan dirays baan idinku talagalay aad kaga duwanaanaysaan dadka shacabka ah maanta waxaanu idin sugnay oo aad ku labisan tihiin calaamad qaran dirayska shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Wajale oo maanta laga bilaabo dadka cid idinku aragtaa baranayso sidii shalay eed shacabka u dhex socoteen waad ka duwan tihiin hadday in yar wax idinka leexdaanna waxaa loo doonaa alla war kuwa dirayskale waa kuwa dadka eega dowladdii baa loodhanay haddaad karaamo iyo sharaf iyo dee dowladnimadiina ilaashataan ood ku muujisataanna waxaa loonaya war dadkaasi sharafa leh quruxda leh waa dadkii dowladda maanta ayaa magaceedna kor uqaadistiisii hoos udhiciswa dirayska iyo labiskiina iyo weeyaan shaqada sidii wanaagsaneedeed usoo shaqaynayseen waaxda cashuuruhu dakhli kordhinta iyo hawshooda aad baan uga mahad celinaynaa waxaa quruxa waaxda iyo waa labada waaxood waa labada halbowlaha waa dowladda hoose waaxda dakhliga iyo waaxda nadaafadda waa labadaynu magaceennuba uu dowladda hoose ku dhisaya weeyaan Khadar Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga Sub News TV magaalo ganacsiyeedka degmada Togo Jaale